markii dad badan oo Soomaali ah oo qaar kood ka soo jeedaan gudaha Soomaaliland lagu laayay waddanka Itoobiya gaar ahaan deegaanka Oromada ee Hawaday hadaba iyadoo dhibaatooyin ay saameeyay qoysas badan oo Oromo ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa isla markaasina ay sheegeen inay soo qabsan kari waayeen hawl maalmoodkoodii ama shaqooyinka ay ka han jireen gudaha magaalada Hargeysa Masuuliyiinta ugu sarreysa ee jaaliyada Oromada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa oo la hadlay VOA ayaa Soomaaliland iyo waliba bulshadeeda ka codsaday in nabadgelyadooda ay ilaaliyaan maadaama ay magangelyo ku joogan Soomaaliland qaxoontina ay ku yihiin Farxaan Xuseen Aadan oo ka mid ah masuuliyiinta jaaliyada ayaa sidaas sheegay xaafad walba gudi iyo gudoomiye leedahay gudida iyo gudoomiyaha ay leedahay iyo salaadinta iyo aqalinta xaafad walba leedahay maamulku sidii Soomaaliland ku dhaqanta waynu garanayna wax garad iyo qalbi ku dhaqanta nin walba oo qashoodi iyo wax garadkooda iyo culimaydiinku inay soo baxaan xaafad walba gudoomiyaha gudida joogta inay ka warhayaan amniga la ilaaliyo oo waxaanu ka codsanaynaa nin walba maatidiisa iyo ciyaalka in laga qabto xaafadaha waayo cidii wax yeeshay maanta xagga sidii wax u dhaanweeyo cid walba ogtahay cidii halkan joogtayna waxba meen galabsan waa dad magangeliya waa dad calanka Soomaaliland maanta magangeliya ah waa dad ay dawladdu ogtahay waa saan ku sheegay salaam si kariir refugee baa dadku dadku meesha wax joogaa waa qaxootiguna dad magangeliyo meesha u joogaa qof magangeliyo u jooga meesha oo calankaagi harkaagi ku hoos jirana in de walaal lagu xadgudbay aad iyo aad baan looga wanaagsan yahay in amniga sida ay Soomaaliland maanta ugu dhawaaqday inay u dhameystirto oo ay u ilaaliso ayaan u baahanahay Soomaaliland dalka iyo dibadeeda meel walba ay joogtaba jasaakumullaah khair dagaalkan ayaan isaguna qayb ka mid ah dadka Itoobiyaanka ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa wax saameyn aan ku yeelan shaqooyinkoodii Farxaan Maxamed waa wiil yar oo ku dhashay Hargeysa waxaanu ka shaqeeyaa maritaanka baabuurta waxaanu ii sheegay in aanay wax saameyn ah aanay dhibaatooyinka ku yeelanin sidee ku saameysay dhibaatooyinka ee ka dhacday Hawaday wax saameyn shaqadaada iyo waxa gamiye ku yeelatay anigu waxa dhacday oo dhan anaga waxba niga ma soo gaarin aan waan nimco halka amu yanaak ma xubna waxna soo gaarin ma jiraan haye ya wax dhiba ma aanan aragno inta aan joogno taydi waa ganacsade ka soo jeeda waddanka Itoobiya waxa uu ka dhax ganacsada magaalada Hargeysa waxaanu sheegay in aanu isaguna saameynin dagaalkani waxa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa mid ka mid ah meheradaha ugu waaweyn ee dadku aadka ugu xidhan yihiin halkaasi oo lagu cuno canjeerada Itoobiyaanka isoo ka alxamdulillaah waxaan ma dhacin aanu meheradu furay oo lama xidhin alxamdulillaah waan shaqaynaa laba saacad oo dhan ma shaqaynayaa meheradu furay waa nabad baa qaba alxamdulillaah Hargeysa imisa sanadood baa joogtay Soomaaliland dhowr iyo toban sano baan joognaa ilaa toban sano meel aad ku wayto meel sano laakiin waa isku Hargeysa waa nice ku Soomaaliland baa naaymka alxamdulillaah wax dhiba miyad kala kulantay intii aad joogtay magaalada Hargeysa no alxamdulillaah ma jiro yes ah maxaad soo jeedin lahayd dadka dagaalamaya Hawaday ku dagaalamaya annaanu nabad baan qabayo waa shaqadidu waa saas mun noqonay mugta waa yar dhibaato ba yaala laakiin wa alxamdulillaah inta saas la hadlo maaha mingista waa rais la ka shaqeeya magaalada Hargeysa waxaanu isna dhankiisa sheegayaa inaanu saameynin dagaalkani may dhibaato ma jirto alxamdulillaah afayeenka madaxtooyada Soomaaliland oo isaguna wareysi gaar ah siiyay VOA ayaa shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan dadka magangelyada ku jooga gudaha Soomaaliland ee ka soo jeeda qoomiyadda Oromada hukoomada ahaana talaabo adag baan ku qaadi doonaa cid kasta oo isku dayda in dadka masaakiinta Oromada ay nolol nool ee dalka Soomaaliland ama magangelyada ku jooga ama ka shaqeysta ee dad walaalaheena in la iska bartelmaamsado oo loo bartelmaamsado waxa isku laayay Soomaalida waanu ka xunay hukoomada ahaan sidaanu sheegney in nabadgelyo lagu soo dabaalana waa lagama maarmaan dalka Soomaaliland gudihiisa markay noqoto in dad masaakiina oo aan waxba geysanin guryahooga lagu doonto ama ay dibadda u bixi waayaan ama ay raashin cuni waayaan ama ay soo adeegan kari waayaan ama ay shaqooyinkooga aadi waayaan waa mamnuuc xukuumadda Soomaaliland talaabo adag bay ka qaadi doontaa cid kastoo isku dayda in dadka Oromada ay masaakiinta dalkeena ku nool ay rabshada ama dhibaato u geystaan dabcan waa mamnuuc wayna reeban tahay in dad masaakiina oo dalkeena magangelyo u joogo la iska bartilmaamsado mas-uuliyadana xukuumadda leh nabadgelyadoodana iyada damaanad qaadisa Sagal Mustafa Xasanuur VOA Hargeysa